budlanay birimo rabbi biliga kama rido u power kale diyo buruugigu kama dhaco kadib markii dagaal beledo qasaare geystay oo ku dhacay qaybo ka mid ah ama deegaano u dhaxaya gobolada sool iyo nugaal waxaa markaasi soo baxayay baaqyo kala duwan oo ka imaanayay bulshada qaybeeda kala duwan kuwaas oo fariimo nabadeed gaarsiinayay beelaha halkaasi ku dagaalamay halkan oo ah hotelka Alamin ee magaalada Qardho waxaa kulan ku yeeshay ururka haweenka degmada Qardho kuwaas oo ka sheekeeyay colaadda saameynta ay reebi karto iyo faa'iidada ay leedahay nabadda iyagoona ugu dambeyntii baaq nabadeed u diray beelaha halkaasi ku dagaalamay meel kastaba dadku hadday joogaan dhib bay biray isoo haystaan alaabay isku waxay ku diranayaan lama yaqaan waxay ku diranayaan lama yaqaan ragga hadda dhintay oo 20 iyo dhowrka waxay ku dhinteen ma yaqaanin agoon baa meeshii macruura la leeyahay dad baa yimi wax iyaga uga shaqeeyay malee waliid dhib bay wadaan inay galaan allaha kala qaboojiyo allaha kala qaboojiyo muslimka ducaya allaha ina ka dhigo muslimka ducaya allaha ina ka dhigo carabka iyaga ilaahu dhexda ka daloolin rabbiyow muslim baynu nahay muslim qaalisa allaha ina ka yeelo wixii dalka dadka kala celin jiray oo damiirka lahaa oo dadnimada lahaa ilaahay lahaa waa muqoonsaday oo aragnaa dal walbana waa saa dal walbana waa saas wax maanta dadka kala dhacsha waxuud hudan maahe wax dambi tara maahe ma ku noola wax dhif baa ku nool markaan is dambi tiro wax yara baa ku nool samadoonada nabadoonada cuqaysha gargeyrta wadaadada culimada oo dhan isimada kulli inay kacaan weeye dhibtu iyaday u taalla war guriga u laaban maysaan oo isla ceel isla cabi maysaan oo daaqasin isla cuni maysaan oo nin waliba meel buu godon ku hanaya wiilka dhintay tegiya wiilka nool ha loo naxo wiilka dhintay tegiya wiilka nool ha loo laxo wiil baa ku dhinta dagaal wiil kuma dhasho caqligu ha shaqeeyo maskaxdu ha shaqeyso diintu ha shaqeyso iimaanku ha shaqeeyo wada dhalashadu ha shaqeyso dadkan isgafayn ha shaqeeyeen waxaan leeyahay nabad dhexdiina allaha dhigo intii dhibantana allaha u naxariisto inta dhaawacana allaha u boogadhayo waxaan leeyahay dhulku dhammaan maaye dadku yuuna ka dhammaan annaguna nabad baanu raadinaynaa dumarku nabadda waa u nugul yahay dagaalka markuu dhaco waxaa ugu nugul dumarka waxaa looga tagaa agoon waxaa looga tagaa asay waxaa looga tagaa maxaan kuu sheegay murugo waxaa looga tagaa gablan wiilkeedaa ku dhinta walaalkeed baa ku dhinta gabdhaha qaylinaaya oo mashxaradaaya marka walaalkaa dhinta ma mashxaradaysid markii ninkaagu dhinta ma mashxaradaysid caruurtaada ogoomowdo markii aabbahaa dhinta ma mashxaradaysid waxaa weeyaan in ilaahay ha laga boqo baaqa nabadeed aynu isugu nimi oo usoo banbaxnay oo soo niyeysanay oo u duubannahay oo isugu raacsannahay in ilaahay noo aqbalo isaga iyo kan kaleeto oo islaamku diraayo ilaahay beelahaas walaalaha ah oo wax ka dhexeeya ayan jirin oo dhulka gasiiradda ku diriraaya in ilaahay beerkooda barcad isu marsho baan rabbigii weyne ahaa oo boqor ahaa ka baryayna waxa meesha ku dhimanaya waa wiilii abtigii waa wiilii adeerkii marka faa'iido kuma jirto quluubtiina alla isku soo jeediyo sulxiga ka taliya dowladdana baaqaas waa u direyna inay sulxiga gasho aynu u ducayno hooyadame hooyada gablantay inaan hooyo kala gablamin gabdho badan oo maaratay sowjadkoodii waayey aysan agoomoboy aysan agoomo kale aynu kusoo darsamin waxaan ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen oo dhan inaynu faatixada u marno in ilaahay ummadda kala maslaxo oo nabadgelyo caam ah oo ay maaragtay ilaa iyo sanawaad sanawaad ay ku noolaadaan in ilaahay dhexdhigo aynu faatixada u marno ugu dambeyntii kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho Faysal Saciid Cali waxaana ay tiri dadkeena qabiil baa alla ku aafeeyey qabiilkana waxaa loo sameeyey in laysku haybsado laakiin looma sameyn in laysku mariyo oo reer hebeer bay nahay reer hebeer bay nahay laysugu mariyo waxay dadku waa islaam dadku waa walaalo dadku diin bay wada leeyihiin deegaan bay wada leeyihiin inaan waxaan waxba ka imaanayn ama aan waxba soo kordhinayn in laysku laayaa waxa weye waajib ma aha waxaan idin leenahay ragow ilaahay ka baqa waxaan idin leenahay waxa agoomaynaysa waxaad agoomaha ka dhigaysaan waa iyaal cidda aad dayaca kaga tagaysaanna waa haween cid kale ma aha waxaan kaloo si gaara ugu sheegayaa dhallinyarada qoryaha wadata oo islaynaysa ilmihii reerkii ay ka tageen cid gadaal u fiirinaysaa inaysan jirin
المهادي هوين دي أقبان هل كأيكو دي عميان لبا مسؤولية ضدنا إلا لمن دونان كإلا لمن يعني ايتهاي حق درائي وكود دقالما يحق معها وحكود دقالما يعني إيو قفتي هوين إذا أهدي أولاد إي كتاقين مسؤولية دو دي أمير علاكا كتاقين مسؤولية دي يغسارنايد وحايد الله يرغو إلهي كبقى إن كداية دقالكا إن ويل كمات لشو ويل باكود انتا ما نوال بوحين كوشرنا دقال يهوغ وحربنا وحا إنو كوانتونا وحا إنو كقذبنا جاهل نمو إله بأينا ككوريي جاهل نمو دوالغا بحاي وحايد الله يهدو داقسميد حن او عام حبطرين ها اسكولا ينينا إلهي كباقا و إلهي النقضة وحا رجينينا باقا آنو درينا أو باقا نبذيدا إن إلهي عاونو أقبلو أو إلهي نغا أجيبو أو إلهي ay bogooda burcad sumariyo muslim duceeyo ilaahay ka aqbalay allahayna ka dhigo ilaahow naga aqbal rabbiyo ilaahow noo ajiib rabbiyo balada ilaahow barbar naga mari cadaabka ilaahow naga xore cadaabku waa daran yahay dadka cadaabka isku galaayo islaamka oo wada dhashay oo walaalahaya cadaabka ha ka joogsade cadaabku waa meel daran cadaabka ha ka joogsade subhanallahu ka subhanallahu ilaahay ka baqay dabka hadamiyeen ha is maqleen ha is xurmeeyeen hana maqleen hana ajiibeen waa usoo ducayna inay na ajiiba bari ka maalina waxa ayagii qaldanay sida uu wada qaban doono ayaguna inooga qaban doona in la is qabto waa wanaagsan ninkii nin xirto iyo nin qabsado leh waa nin guuleystay allahayna guuleeyo allahayna guuleeyo abdulcasiis daacad warbaahinta daljir magaalada qardho bishaaro macmiil adeega account account ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay baahwadaagtay yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank dar es salaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado account account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank دورو لمبر شن وها اكون تو اكون جيلي اكون كا لعقت اوري جيني سيد السلام سومالي بانك اما دل السلام بانك اما السلام افريكان بانك مركي اجلي سيد فافاينت يلعقت وها كوسو دعايس لمبر كحقيقينت وها او تي بي نمبر dib ugu soo noqon lambar 5 oo ah account to account kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account gali sideed lambar ee farriinahaanta kugu soo dhacaysa hambalye macmiil waxa ku guuleysatay lacag wareejinta waxaana ku fududeeyay bangiga salaam